warsaxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo loogana hadlay weerarkii ismidaaminta ah ee ka dhacay xeebta liida ee magaalada muqdisho ayaa si kulan loogu cambaareeyey weerarkaasoo madaxweynuhu uu ku tilmaamay mid argagixiso islamarkaana lagu qaaday mas-uuliyiin iyo muwaadiniin kale oo ku afurayay xeebta liida ee magaalada muqdisho waxaana madaxweynuhu uu sheegay in tacsi tiiraanyale uu la wadaagayo ehelada iyo qaraabada dhammaan muwaadiniintii ku geeriyooday wararkaasoo ku tilmaamay mid arxan darro ahaa. Madaxweynaha ayaa warsaxaafadeedkiisan waxa uu ku yiri iyadoo lagu guda jiro tobankii ugu dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan, qaraxan bahalnimada ee argagixisadu ay la beegsadeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan waxa uu muujinayaa ficilada gumaadka ee gurucan islamarkaana shacabka Soomaaliyeed la doonayo in lagu daadiyo dhiiggooda xilli ay ku guda jiraan bisha barakeysan Ramadaan. Madaxweynaha ayaa yiri inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun, waxaan tacsi u diraya ehelada qaraabada muwaadiniintii ku geeriyooday qaraxa argagixiso ee lala beegsaday muwaadiniinta Soomaaliyeed islamarkaana ku sugnaa xeebta liida ee Muqdisho. Waxaan bogaadinayaa, ayuu yiri madaxweynuhu, ciidamada geesiyaasha ee ka hortagay in qofka nafti halligaha uu gudaha u galo hoteelada ku yaalla xeebta liida. Waxaan sidoo kale furayaa, ayuu yiri, dhammaan ciidamada ammaanku in ay muujiyaan feejignaan dheeraada xilliga lagu guda jiro bisha barakeysan Ramadaan oo ay argagixisadu beegsadaan shacabka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee cibaadeysanaya, sida lagu yiri warsaxaafadeedka uu soo saaray madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo. Madaxweyne farmaajo ayaa muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday qaraxaasi waxa wallaah kaga baryay in Jannatul Firdowsa uu ka waraabiyo, sidoo kalena kuwa ku dhaawacmay ayuu u rajeeyey caafimaad degdega. Si la mid a madaxweynaha Soomaaliya warsaxaafadeedkan uu soo saaray waxaa iyaguna ka hadlay madaxweynayaashii hore ee dalka iyo sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada qaarkood. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Dane iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan heerarka kala duwan ee dowladda federaalka, xubnaha xilal ka soo qabtay ayaa si kulan u cambaareeyey wararkii ka dhacay Muqdisho, gaar ahaan xeebta liida oo xilligaas ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan golaha baarlamaanka cusub ee Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada ammaanka dalka. Cali Cabdisibe, Muqdisho. Hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 8 afargees ama xidig 2 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalila.